kulan wanaagsan mar kale ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta iyo waliba ciyaarihii dhacay oo aan dul istaagi doono qodobo dhowr intaan gudagelinaysa waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan kulli caam wa antum bikhayr طبعاً قطب الدورة ينكو يجدو نبرامج كمناسبة عيد الأضحان وانيدو كوهن بلين النا أنو كوب اللوني طبعاً كل ما الدورة يدعي حلقة قرنك ودنك سي ترياني غاية قراعي حلقة قرنك ودنك سي البانيا طبعاً عيارتو وحايا يدميد كميدا كل ما دي اقواتك من السهلانين مركز اللي يقول لبادا لنا وحايا ينكو سو بندق عيار عجيب وان بلي في بلا حول که قرار کواده کتریانی که وحی و تصنّت که معلم لوچیانو اسپلیتی کاسو سگل سوشر تجربه دیگر داره. مرکز دایرکتیت شح آدک اوی که کوبن تا مرکز آفرلا با صدح حال جیان لوچی دن روما دلورنزو یولی با کالفوری لغو داره باستونی دیمارکو ایوگادال صدیقتی حال که برلا یه چورچینیو قط که دخودی بای فرتسی بلگرینیو چیسا افکارنا جیان لوکی ساکاماکا. مرکز لغو حول که قرار کواده کاسی آلپینیا xidigooda ugu caansan waa wiilka taqaanaan ee Armando Broya wiilkii Chelsea isla markaana hadda ka hawleelaya dabcan marka deegtay kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka wadankaasi Trianiga ama Luciano Spalletti ba waxaad xasuusataan waqtiyada qaarkii macallinkan oo isagu xitaa ay diideen kooxii waaweyna tusaale xusuuso nadii kubadda cagta Inter Milan ayuu doonay maysan ogolaanin Janisen isiiso iyagoo filayay ninkan isagu fakarkiisa uu liba marka waayisuu soo dhamaaday مرکز دیگری اینتر میلانو ilaa iyo Napoli ay kalsooni siisay si Napoli uu la guuleysto isla markaana horyaalka Trianiga uu qaado kadibna uu macsalaameeyo istixaaladu isagu geeyo waxa aragtay wadarada ay isagu dhigay isla markaana waxay keentay xulka qaranka wadanka Trianiga loo dhiibo siyaasad daraadeed waxa aragtay xulka qaranka wadankaasi Trianiga in iyagu la soo shirtagaan bandhig cajiib iyo ciyaar waaliya mid kood xulkan wuxuu isagu ku fiicnaa in isaga oo gool looga hormaray natiijada uu ka soo laabtay yaacni dhowr iyo labaatan second ciyaar socon saadi gool lagaaga hormaro dhiniin ama maskaxiin baa laga yaabaa saameyn inay kugu yeelato waa waxa dhici karaya isla markaana inta badan xulalka ku dhaca manaadiyada laakiin xulkan wuxuu ahaa mid lagu yisa ku taagnaa 10 daqiiqo kadib 12 daqiiqo markay daqiiqadu sii marayeen Bastoni ayaa kubad markaa la soo qaaday oo Pellegrini uu soo qaaday madax ku dhuftay isla markaana go waxay noqotay markaa gool iyo gool laakiin 5 daqiiqo kadib Brela ayaa kubad saaruxo isagu dhaliyay si natiijada uu noqoto 2 gool iyo gool halkan waxaad ka garan kareysaa xulkan in 180 darajo iyagu ay bedeleen isla markaana u dagaalameen si ay u soo laabtaan waxaad arkaysaa marka bandhiga cajiibka iyagu ay sameeyeen in lagu amaanayo xulka qaranka wadanka Trianiga isla markaana iyagu cajiib ay ahaayeen marka aad aragtid xulka qaranka wadanka Trianiga sidaas ay 3 dhibic iyagu ugu horeeyay u helayaan dabcan sheekada cajiibka waxay tahay in ay qasan tahay markaasi gruubkan laakiin labada xulay waaweyn Spainna way badisay markaasi sidoo kale xulka qaranka wadanka Trianiga isaguna waa u badiyay laakiin Albania gool baa lagu leeyahay laakiin Croatia ayaa ka sii daran oo iyadu 3 gool lagu leeyahay kadib markii 3 gool lagu jiiday sida kalmadu macna u leedahay markaasi magaalooyinka wadanka Jarmalka waxaa si habsami leh uga soconaya koobka qaramada qaarada Yurub kaas oo isagu habeenkii xalay toolay si rasmi ah loo baasay xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa lagu furay kaas oo xasuuqay xulka Scotland laakiin kulamadii maanta dhacay waxay ahaayeen kuwa aad u xiiso badnaa isla markaana isha lagu wada hayo xulka qaranka ee wadankaasi Hungary iyo waliba markaas Switzerland oo ciyaaray Hungary waa la dulmaray sida kalmadu macna u leedahay xulka qaranka ee wadanka Switzerland ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaaday xulka qaranka ee wadankaasi Hungary iyadoo la xusuusto xidiga Doha lagu daray wiilka Ebolo iyo waliba xidiga Ebichar iyagu ahaayeen ragii shaqeystay 3 gool iyo goolna kaga adkaaday guushan waxay seenaysaa in iyagu markaas ay u tartamaan kaalinta labaad yaani waa sax kaalinta labaad dad sababtay ugu jiraan way isku group iyaga ee Jarmalka Hungary iyo waliba Scotland iyagu 4 gool baa looga adkaaday waa taa oo xakeenay markaasi 4 gool lagu lahaado marka Jarmalkuna 4 gool uu isagu lahaado 5 gool gool baa laga jaray oo agnesti aha markaasi dabcan maadaama 2 gool ay ahaayeen kaalinta labaad bay sidaas Switzerland ku imanayaan xulka qaranka wadankaasi Hungaryna waxa uu imanaya kaalinta saddexaad imma xulki kale ciyaaray waxa uu ahaa xulka qaranka wadankaasi Spain 2 daran mid dooro ayaa haysatay marka uu isagu garoonka soo galay wuxuu ku jiraa group lagu magacdaray group-kii geerida isa Spain, Albania, Italy iyo waliba Croatia siyaasad daraadeed uma furnayn waxaan ahayn guul oo Croatia xul khibrad badan dhib badan sanadii ugu dambeeyay waxa uu isagu ku sameeyay la garanayo koobka dunida halkuu ka gaaray adoogeyd sidoo kale yuurihii ugu dambeeyay
iyo koobkii dunida ugu horeeyay finalkii ka horeeyay finalkii ugu ciyaareen 2018kii ee Ruushka aruuskiisu ka dhacay. Sidaas daraadeed Spain waxay ahaayeen kuwa ku qasbanaayeen in wax walba u sameeyaan inay guuleystaan. Marka la eego Spain waxay ku soo galeen nidaam adag oo ah nidaam 4-3-3 toosa. De La Vente una Simon ayuu doortay badalkii David Raya oo la filayay markaasi. Carvajal iyo Correa labada dambeed, xidiga Nacho iyo waliba xidiga Normandy, qadka dhexe markaad filisay Rodri, Fabian Ruiz iyo Pedri ayuu isagu siiyay. Xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal lagu daray Niki Alvaro Morataha iyo Nico Williams markaa. Waa markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Barcelona tira intaa la eg iyagu ay markaa laba uun ay ku lahaato marka la eego si la mid ah Real Madrid oo iyaguna laba ku lahaa garoonka gudihiisa qaybtii hore ama line-up-ka markaad fiirisid. Waxay ku tusinaysaa markaasi in kooxahan saameyntii ku yeelatay sanadihii ugu dambeeyey ama isbeddel sidii hore iyagu aysan ahayn marka la eego. Intaa waxay ka dambeyna xulka qaranka ee waddankaasi Croatia 4-3-3 toos uu ku soo galay, waxaad arkaysan xidiga Brozovic, Kovacic iyo Julio Modric intuba garoonka iyo ku jiray Maier iyo waliba rag kale. Markaad fiirisid waxay isku dayeen dayqadii ugu horreeyay Spain in iyagu markaas ay kubadda qaataan isla markaana ay weerartamaan. Waxaad aragteen in si wanaagsan iyagu kubadda ay u haysteen marka la eego Isbaanishku 10-kii daqiiqo ugu horreeyay. Laakiin Kroweshiyaanku waxay doonaan iyagu in si wanaagsan u difaacdaan. Qaybtii hore waxay soo bandhigeen ilaa iyo marka 20-kii daqiiqo ugu horreeyay ciyaar qurux badnayd isla markaana cajiib ahayd. Ilaa 15 daqiiqo waxay iyagu awoodeen 10 daqiiqo kadib in kubadda ay qaataan, iyagu kubadda ay ka xarimaan isla markaana ay weeraraan. Markaa halkan kadib waxaad aragteen ciyaar noocuma laysiri Isbaanishku sida la doono ayaa markaa laga yeelanayaa. Bal xitaa markaad fiirisid sida loo maamulayo ciyaarta, waxaa go'aaminayay xulka qaranka waddankaasi Croatia ee ma ahayn Isbaanishka sida kelmaddu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa dhacay waxaan la filaynin dadka intooda badan aysan saadaalinay markaasi. Halkan waxaad ka garan karaysaa Carvajal iyo xidiga cajiibka Morata ayaa kubad qurux badan isagu loo soo bixiyay. Difaaca xulka qaranka Croatia halkii la rabay in iyagu ay markaasi gudaha ka soo xiraan bannaanka bay aadeen, Morata ayaa gudaha ku soo orday waana meeshii fudeed ayaa loo tuuray si qurux badan ayuu u dhaliyay. Fabian Ruiz ayaa raacsaday gool cajiib ah, Lamal ayaa soo qaaday, Pedri buu dhiibay, Pedri baa sii dhiibay, markaas buu inta u qabtay usoo wareegsaday, saaruq ayuu ka dhex bixiyey. Gool ka mid a kuwa ugu quruxda badan ayuu noqon doonaa. Ima goolkii kale Kovacic qaladkiisa uu yeelanayay waliba xidigaha kale ee markaa xulka Croatia laadkii cajiibka ahaa ee xidiga Lamine Yamal uu soo qaaday, Carvajal ayaa ku taabtay. Dabcan goolka markaasi 15 daqiiqo ayaa ciyaarta lagu dhameeyey. Waxay ku tusinaysaa dihniyan inay saameyn ugu yeelatay ama sidii markaa ay hore aysan ahayn marka la eego qaabka ay ku bilowdeen, iyagu aysan markaasi ku dhamaysan qaybtii hore. Qaybtii dambe rigoore bay heleen laakiin wax badan iskamayan bedelin oo markaasi way khasaariyeen. Waad arkayseen markaasi Petkovic ayaa dhaliyey laakiin waa la diiday, VAR ayaa markaasi diiday marka waad la socotay 8 daqiiqo markeyd. Intaa waxay ka dambeeyey xulka qaranka waddanka Spain guushii ugu horreysay ayuu qaadanayaa 3 gool clean sheet unbelievable ayaan dhihi karnaa. Haddii aan hal iyo laba ka nidhaahno suuqa kala iibsiga sheekadiisa, Thomas Partey ayaa la tilmaamaya wiilkan ESPN CAAWA ku warramaysa inuu ku dhawaanayo horyaalka dalka Sacuudi Arabiya. Wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin wiilkan isagu inuu ka dhamman karo Arsenal. Horyaalka waddankaasi Spain iyo waliba Turkiga ayaa hore loola xiriiriyey, markana waxaa leeyahay waddankaasi Sacuudi Arabiya naadiya ka dhisan ayaa doonaya Thomas Partey. Sidoo kale Arsenal waxay diyaar u tahay iyadoo inay aqbasho dalab gaaraya 30 milyan haddii uu ka yimaado Smith Rowe, sida CAAWA ku warramayso Football Insider. Ima kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waxay heshiiska verbally ahaana la gaartay ama shaqsiga la gaartay wiilka lagu magacaabo Michael Olsey, isla markaana waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan qiimaha ninkan naadigiisa Crystal Palace ay ku doonayso, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayso. Waliba wiilkii Barcelona ay daneynayso Nico Williams ayaa leeyahay Arsenal xiisa ayaa kasoo galaya, sida CAAWA ku warramayso shabakada lagu magacaabo Football London ee waddankaasi Ingiriiska.